السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي wanaagsan oo xiisale saaxiib yaal soo dhawaada marka kale qisadeenii nabiga Yuusuf calayhi salaam oo meelihii ugu xasaasisanaa inoo mareysay markan waxaanu soo gaarnay nabiga Yuusuf markii dumarkii ay gacmuhu garjarjareen kadib xabsiga la galiyay isagoo wax dambiye lahayn xabsiga markii la galiyay waxyaabo badan buu la kulmay nabiga Yuusuf calayhi salaam waxyaabihii uu la kulmay ee ugu cajiibsan wax ka mid ah laba nin oo dhalinyaro ah oo xabsiga kula jiray ayaa riyo ula yimid horta nabi Yuusuf ilaahay wuxuu isbaray taawiil xadiis mariyooyinka loo fasiro oo aynaan gaari karin oo aynaan ka sheekeyn karin oo wax ilaahay sii uuna waxay ku dhaadeen Yuusuf oo noo fasir mid wuxuu yiri waxaan arkay buu inni a'suru khamra anoo khamra miisaya midna wuxuu yiri inni ahmilu fawqa ra'si khubsan ta'kulu tayru min anoo madaxa kimsku sida amba waxa la dubay madaxa ku sida kadib shimbruhu cunayaan wuxuu ku yiri midkiin waa la sii deyn doonaa ka khamriga miisaya waa la sii deyn doonaa boqorka ma sayidkiisa ayuu u miisi doonaa macnaa boqorka ayuu khamro u miisi doonaa khamro siin doonaayo isaga wala sii deyn doonaa kan kale miya madaxa ku sitay khubska shimbruhu ka dulcunayeen kaasi wuxuu yiri adiga waa lagu dilayaa madaxaagan haada loo dhigaya ama hilibkaagan haada cunaysa sidii bay dabcan u dhacday kadib ninkii wala sii daayay ninkii nabiga Yuusuf uu u fasiray in sii deyn doono wala sii daayay arrin cajiib ah Masar ka dhacday boqorkii ayaa ku riyooday 7 sidibi oo abaara 7 dibi oo caata oo cunay 7 dibi oo burburan cunay iyo 7 sambuul oo qurux badan iyo 7 madax oo abaara oo haruura abaara markaas uu riyada ay fasira markaas ilaa waxaan ma garnayna waxaan adqaaf waxla maxamed waska hawaawi wax riyaacay ma habadeen markaas ninkii nabi Yuusuf la joogay berigii la soo daayay nabi Yuusuf la sii doona oo sheegay ayaa yiri ana garanayna yaqaan riyooyinka la fasiro war bal waaye bal noo sheeg riyadii buu u geeyay oo fasir wuxuu yiri arimahaas waxa weeye waa 7 sano oo abaara 7 sano barwaaqo 7 sano abaar ka dambeysay 7 sano abaarta waa in la dhigtaa wixii 7 sano abaarta nucin leh waxa iman doona hadana sanad baa iman doona dadku ay qurux badnaan doonaan aduu riyooyinkii uu fasiray wuxuu ku fasiray 7 sano oo abaara oo ka dambeeya 7 sano barwaaqada horeysa markii uu yiri sida ay u dhacday nabiga Yuusuf calayhi salaam xabsiga ka soo daayay boqorkii wuxuu yiri siidin maayo ama bixin maayo ilaa la cadeeyo ma baalu nisbati allati qata'na aydiyahun dumarkii gacmuhu garjarjaray maxay u jeedeen anu maxaan sameeyay dabi baan galay maxaa lagu xidhay aniga dumarkii gacmuhu garjarjaray hal weydiiyo waxa u jarjareen idin aniga dumar dad baa la soo xidhay Soomaa adduunyada balka war haday quruxdaada iyo wanaagaagu ay dib ugu noqdaan ku xidhan kor nabi Yuusuf quruxdiisii iyo indhatraandarkii dumarku ka qaadeen awgeed baa loo xidhay marka dumarkii baa loo yeeray waxa uga jeeday Yuusuf aa leeyahay waxay yiraahdeen ma xaasha lillahi ma alimna alayhi misu ilaahay ba xumaan ka nasaani anu ninka xumaan kuma ogin gabadhan waxay tiri iiminku xaq cadaada betri ana ka gardarna ana naftiisa ka doonay ana gardarada laabtay wala sii daayay nabiga Yuusuf wuxuu yiri aniga hal laga dhigo boqorkii baa u yeeray lataliisa ka dhigtay wuxuu yiri nabi Yuusuf anaga laga dhigo wasiirka maaliyadda marka maaliyadda baa loo dhiibay maaliyadii Masar oo dhan Yuusuf gacanta ku qabtay maaliyaddaasina qiso weyn bay leedahay oo dadkii baadiyaha ku noolaa iyo nawaaxiga Masar sida Falastiin oo kale oo nabi Yuusuf iyo walaalihii ay deganayeen ay abaartii 7 sano saameysay oo aad u saameysay marka ibn nabi Yaquub 10 nin ahaa ayuu aabihii soo diray aabahood soo diray Yaquubi oo ku yiri orda Masar inagu doona raashin qisadii iyo nabi Yuusuf dhex martayna bal qaybaha tamaanka ka sheekeyn doona iyo la muukaneen
إن شاء الله تعالى أنت سنكون ديننا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.